kulanti haboon dawadayaal halkan waa RN TV ku soo dhawaada war wixaynu idin kaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intisa kale qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkayna ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin mucaaradkii ugu badnaa oo Muqdisho ku soo wajahan iyo xisada isku tafana oo salka ku haya arrimo la xiriira hubkii dhawaa lagu soo daabulay gudaha dalka oo markaasii buuq dhaliyay iyo siyaasigiin mucaarada oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay arrintii soo gudbin doona ilaa 17 mas'uul markaasii xubnaha mucaaradka kamid ah oo barito ka soo dagaya elboorka caasimadda Muqdisho hadaba maxay tahay ujeedka ay u imarayaan Muqdisho maxaa ka jira in markaasii garafka uu ku dhuftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba talo oo markaasii ay u soo jeedigeen arrintaasii ku qotoma waxaan idin soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo markaasii ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya qodobada kale wararkeena ku jirana waxaa ka mid qoraya xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo Hanjabaad culus u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo isaga baxay gudaha Soomaaliland isla markaana gaaray waddankaasi Jabuuti waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisada culus oo ka jira gudaha magaalada Buurama iyo sidoo kale dibadbaxyo xoogan oo ka jira gudaha gobolkaasi waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee ka dhashay xilka xayuubinta lagu sameeyay xildhibaan Maxamed Abiib ayaanu idiin soo gudbin doon qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RN TV ee daawaday haday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato bareena internetka nagu soo biir oo noo like garee muuqaalkan waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada anu si aan baqaadne xubnaha ugu badnaa ee mucaaradda ahi ayaa ku soo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwaasi oo si weyn u diidan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado iyo qorshaha markaasi ka dhanka xubnaha mucaaradka oo ay diyaarinayso waxaa la tilmaamayaa in xubnaha ugu badnaa ee mucaaradda ahi ay ku soo wajahiyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwaasi oo la tilmaamay in qorshaha ugu muhiimsan ee halkan uu imanayaan uu yahay in markaasi dowladdu ay laba baydum soo gasho in doorasho markaasi la wada ogol yahay ay dalkan ka hirgeliso isla markaana markaasi guud ahaanba ay ka tanaasusho waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha wax ka beddelka dastuurka waxaa la tilmaamayaa in qorshayaal dhowr ah ay la imanayaan magaalada Muqdisho isla markaana ay doonayaan in markaasi ay marsadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya xubnuhu ka mid yahay Xasan Cali Qeyre ayaa la tilmaamayaa in dulbaba uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana ciidamada uu ka abaabulayo duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan waxaa la tilmaamayaa in fariisin isaga u gaara uu ka sameystay magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ciidanka halkaas laga dareemayo taliyaal ayaa la tilmaamayaa inay u goosanayaan kuwaasi oo isaga ku heeba si ay u difaacaan maadaama dowladda federaalka Soomaaliya malmihii ugu dambeeyay ay waday cadaadis xoogan oo markaasi ay saarayso xubnaha mucaaradka iyo dadka markaasi ka aragtay duwan waxaana la tilmaamayaa in qeyre markaasi halkaasi uu ka heystay ciidamo gaaraya ilaa iyo 300 oo askari kuwaasi oo guud ahaanba beeshiisa ka soo jeeda sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamayaa isaguna fariisin inuu ka sameystay gudaha elboorka gaar ahaan aaga markaasi uu ku yaalo hotel jasiira waxaana la tilmaamayaa in ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari uu halkaasii la degay waxaana xogaha qaar aanu helayno ay tilmaamayaan in handadaado markaasi uga imaraya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay suurta gelisay in markaasi halkaasii uu galay isla markaana uu ka soo wareego fariisankiisi hore ee miranaayo halkaasi oo la tilmaamayo in cabsi xoogan ay soo wajahday na kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa la tilmaamayaa iyaguna inay ku soo jeedaan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda ay si weyn u diidan yihiin nidaamka oo wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yasiin Xaaji Daahir Tali iyo hore hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa inay ku soo jeedaan caasimadda Muqdisho dani ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale casuumaad ugu fidiyay xubnahan isla markaana waxa uu ugu yeeray inay jibaadaan magaalada Garoowe caasimadda Puntland dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha isku tafan ee ka jira gudaha dalka ayaana suurta galiyay in mucaaradka ay dib ugu soo laabtaan caasimadda isla markaana ay abaabulaan shirar xoogan kuwaasi oo ay ku diidan yihiin nidaamka ay wax u wado dowladda dhexe ee Soomaaliya dowladdu waxa ay ku sheegeen haddii la isku dayo in la toosiyo in guud ahaanba ay ka biyadiidayso nidaamka markaasi la doonayo in lagu toosiyo isla markaana ay u arkayso in guud ahaanba cid waliba oo ka aragto duwan inay gacan saar la leedahay.
tahay argagixisada sida ay aaminsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana mucaaradku ay ku eedeeyaan Barito waxa la filayaa in mucaaradkii ugu badnaa ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho halka laga cabsii qabo tan iyo sanbaloolsheen oo ciidamo dhigo ilboorka caasimadda ee Muqdisho kuwaas oo ka tirsan taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya si markaas loo baajiyo safarada ay ku doonayaan inay Muqdisho ku soo gaaraan xubnahan mucaaradka iyo kuwaas oo si weyn u diidan nidaamka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ayay ku eedeeyeen inay si weyn uga gaabaysay arrimaha wax ka qabadka gudaha hanba hubka sharci darrada lagu soo xareynayo gudaha dalka iyo sidoo kale arrimo la xiriira waxyaabo maanduuriyala kuwaas oo siyaabooyin kala duwan looga soo dejinayo dekedda iyo elboorka caasimadda Muqdisho si maalinla ah waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay fanaanka maamulay ciidamada qalabka sida gaar ahaan kuba xoogga dalka waxayna ku eedeeyeen wasaaradda arrimaha ciidanka u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ee gaashaandhiga gaar ahaan ciidamada xoogga waxaana ay sheegeen in markaas ay ka gaabisay waxyaabo badan oo markaas hore looga sii dhaqaajin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab waxaana la tilmaamayaa in gudahaanba mucaaradku ay soo buuxdhaafinayaan caasimadda Muqdisho waxaana gudahaanba u bilaabanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maalmo mugdi ah kuwaas oo ay ku qaadan doonaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ay markaas martigelin doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho hadii aanan la baajin qorshaha markaas ay doonayaan xubnaha mucaaradka ee isla markaana ay ku soo gaarayaan caasimadda Muqdisho sidoo kale waxaa jira xubno iyagana ka aragti duwan oo xilibanada baarlamaanka ka mid ah isla markaana si weyn u diidan nidaamka wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwaas ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay isu barbar istaajin doonaan xubnaha mucaaradka isla markaana waxay heli doonaan garab lixaad lahi kuwaas oo markaas xasaarad ku hubaysan sida ay xogaha tilmaamayaan ama soo ga dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo halka ay ku dambeyn doonaan marka RTV ayaa daawanaysan qaybihiisa ugu dambeeya ayaan markan ku sii siqaynaa aan weygno dhanka iyo awda wararka laga helay boorama waxa ay ku waramayaan in halkaasii wali xiisad ay ka taagan tahay isla markaana xilka xayuubin markaasii lagu sameeyay xiliban Maxamed Abiib oo markaasii ka mid ah xilibanada ugu shacbiyada badan golaha wakiilada Soomaalida dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay shacabku ka dhigayeen gudaha magaalada boorama waxaana la tilmaamayaa in gudahaanba kuwaasii ay afjigeen booliisku isla markaana ay xabsiga u taxabeen ilaa iyo dad gaaraya sodomeeyo ruux kuwaas oo markaas lagu eedeeyay inay horeeyeen dibadbaxyadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Boorame kuwaas oo lagu diidaraa xilka xayuubinta lagu sameeyay xiliban Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaalila warar kale oo aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in Abiib uu goostay dhanka iyo wadanka Djibouti waxaana la tilmaamayaa inuu gaaray magaalada Djibouti ee caasimadda wadankaasi Ismaaciil Cumar Geela ayaa la tilmaamayaa inuu halkaas ugu yeeray waray waxa uga baxsaday gudaha Soomaaliland isla markaana Djibouti ku sugan Axmed Ismaaciil Samatar Professor Axmed Ismaaciil Samatar kaasi oo horay ay xilka uga xajoobiyeen xisbigiisa waxaana la tilmaamayaa inay halkaas isugu tagayaan jilib culus markaas ka soo jeeda beesha Samaroon kuwaas oo go'aan ka gaari kara guud ahaan qadiyada gobolka Awdal iyo gooni suutaaga markaas ay doonayaan reer Awdal waxaana la tilmaamayaa in guud ahaan ba dhaqdhaqaaqyadan ay horseedi karaan in guud ahaan ba gobolkaasi uu ka goosto Soomaaliland inteeda kale waxayna noqonaysaa mid guud ahaan ba meesha ka saari karta hankii Soomaaliland ay ka qabtay in mar kale la aqoonsado isla markaana ay noqoto dowlad ka madax bannaana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ka soconaya gudaha Soomaaliland ay suurtagelin karaan in shacabku ay boodka jabsadaan isla markaana guud ahaan ba meesha ay ka baxdo qadiyada markaas ay ku hubaysnaayaan waxaana la tilmaamayaa in gudaha magaalada Hargeysa qudhiidu ay abaabul xoogan ka sameynayaan xilibaano gaaraya ilaa iyo 17 xilibaan kuwaas oo laga soo doortay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolkaas Awdal waxaana la tilmaamayaa inay isugu jiraan beelaha Samaroon iyo Ciise isla markaana waxay diidan yihiin xilka xayuubinta lagu sameeyay guud ahaanba xiliban Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysanayaan isla markaana mucaaradkii ugu xoogaa markan uu wajahayo Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha Soomaaliland kaasi oo guud ahaanba markaasi Soomaaliland suurtagelinayay inay kala go'do hadii markaasi Awdalnaay si iyaduna sidan ku jiidato waxay noqonaysaa Soomaaliland taba inay noqonayso laba gobol oo kaliya taasi oo meesha ka saari karta guud ahaanba
قضيادي يوحان كي اي كاقبين إن ماركالي ديبلو واقون صدو عيسان وقون اي سارين تان ميد قودا حامبا ميشا كساري كرتا نقلقاقيا دي يو قرشيال كي اي واتين شعب كسومالي لان لما سوغا قرشهان حوغان اي ودان حبنهان يو هالكا او كودان بين دونو يو إن سومالي لان اي كاقو اي دونان غوبالكا او دل سلماركان اللقو اقون صدونو او دل استايد ولو دقدقاق يحو غناي كوادان قدها جابوتي لما سوغا قرشهاني جوهالكا اوكو دمبين دورو